maantana waxaa dhacay ninkii koowaad ee garxaajis ee muuse jeclaadaa gaboosu noqday. Maalintan ballanta qaaday waxaa gaaray 6-9 habeen, waa ta madaxa igu qoran. Waxaan ahay ninkii koowaad ee garxaajis ee uga soo baxa muuse biixi markuu kursi qabsaday. Maantana waxaa dhacay ninkii koowaad ee garxaajis ee muuse jeclaadaa gaboosu noqday. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro uu dalka ku guuleystay waayey doorashada inuu Hargeysa ka imanayo, wuuna ka yimid sidii dib ugu noqon ceergaab uu inala joogay. Waxaan ku leenahay Cabdirasaaq Shiine, ku soo dhowo kelmadda dadada soo dhowo war saaxib go tobni ka saaxib isku soo haajiray, waa ka saaxib jiray, waa ka soo haajiray, waa ka soo haajiray ninkaas saaxib ku tobo saaxib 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 بسم الله الرحمن الرحيم والله أهل مقعي ومحمد بارح ولقونا نسا الشينا ما أنسى مبلنت قاضي وحقاري ليحي السقاة شابين واتمد حيقو قرن وحنا هاي نكي كوبات ايقر حاتيس ايقا صوبحا موسى بيخي مركورسي غبسطي وموسى عراه ولبا maantana waxaa dhacay ninkii koowaad ee garxaajis ee muuse jeclaadaa gaboosu noqday. Ballantuna waa 16 Noofambar iyo doorasho nabada uu qabtay madaxweynuhu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.